barnaamijka <camish> caawa waxaynu ku falanqayn doonnaa diyaaradaha dagaalka israa'el oo sawirka hogaamiyihii geeryooday yaxya sinwaar iyo qoraallo caawa ku daadiyey koonfurta magaalada kaza waxaynu kaloo falanqayn ku samayn doonnaa ra-iisul wasaaraha israael oo iraan ku eedeeyey in ay maanta isku dayeen in isaga iyo xaaskiisa ay ku dilaan gurigiisa waxaynu kaleoo falanqayn ku samayn doonaa askar ka tirsan militariga israa'el oo maanta lagu dilay kaza waxaa la shaaciyey tan iyo markii ay halkaasi ay weerareen -halka militariga israel tirada ciidamada isra'el ee halkaasi lagu dilay bal marka hore aynu ku bilowno diyaaradaha dagaalka israa'el ayaa maanta ama caawa waxay ku daadeeyeen koonfurta magaalada khaza warqado muujinaya sawirka hogaamiyihii kooxda waxiskacaabinta ee reer ee falastiin yaxya sinwar iyo sidoo kale qoraallo fariimo ah oaamoo ay ka mid ahaayeen xamaas ma sii xukumi doonto khaza taas oo kusoo beegantay luuqad uu isticmaalay ra-iisul wasaaraha israil maalintii khamiis si aynu kasoo gudubnay qofkii hubka tuura islamarkaana nagu soo wareejiya la haystayaasha si nabad ah ayuu ku noolaan doonaa si nabad ah ayaana uu halkan uga bixi doonaa ayaa ka mid ahaa ee qoraalladii warqadahan afka carabiga lagu qoray ee lagu daadiyey koonfurta magaalada kaza ereyada ee warqadahaasi ku qoran ayaa waxay ka yimaadeen hadal uu jeediyey ra-isul wasaaraha <chat> isra'el maalintii khamiistii kadib markii sinwar uu ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada rafax oo ku taala koonfurta ee magaalada khaza una dhow xuduudda masar halkaasoo sidoo kale dagaal xoogan uu ka dhacay khamiistii waxaana halkaasi lagu dilay yahya sinwar dhinaca kale haddii aynu fiirino ra-iisul wasaaraha israel netanyahu caawa waxa uu ka hadlay weerarkii maanta lagu qaaday gurigiisa xili isaga iyo xaaskiisa ay halkaasi ka maqnaayeen waxa uu weerarkaasi uu daaha ka qaaday fashilna uu dhexdhigay nidaamka difaaca hawada ee isra'el waxa uu sidoo kale uu fashiliyey sirdoonka maraykanka iyo israel kuwaasoo ku faanayey in israel ay ka difaaci doonaan wax walba qoraal uu soo dhigay baraha bulshada gaar ahaan barta twitterka ayaa raisul wasaaraha israel waxa uu ku yiri wakiilada iraan ee isku dayay in isaga iyo xaaskiisa ay diraan maanta inay sameeyeen kalad aada u weyn tani nagama joojin doonto aniga iyo dowladeeda buu sii yiri in ay sii wadaan ee waxa uu ugu yeeray soo nooliynta isra'el ra-isul wasaaraha israel netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isaga iyo dowladiisu aanu jirin wax ka hor istaagi kara dagaalka iyo gumaadka kaza iyo meelo badan oo bariga dhexe ay ka wadaan muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa uu sidoo kale waxa uu ku sheegay hogaamiyihii geeriyooday ee xamaas -e yaxya sinwar in ciidamada isra'el ay dileen inkastoo la sheegayo in arrintan ay wax weyn ay u dhimi doonto israa'el iyo amnigeeda maadaama maantaba lagu bilaabay in gurigii ra-iisal wasaaraha la beegsado tani waxa ay sidoo kale ay soo dadejinaysaa ama waddada u xaaraysaa in weeraro kuwan ka waaweyn inay ka dhacaan isra-eil isla markaana xarumaha waaweyn ee ciidamada iyo madaxda israeil la beegsado maantaba waxaa mar kale la weeraray saldhig ciidamada militariga israel ay leeyihiin iyo kuwa sirdoonka oo waqooyiga israaeil ku yaalla kaasoo la sheegay in khasaare isagana uu ka dhashay ayadoo arintaasi isra'el iyo ciidamadeeda iyo xulafadeeda ay ku hayaan afka oo aan caawa telefoonnada aysan kala joojinaynin madaxda ee reer galbeedka ee isra'iil taageeraya ayaa ciidamada isra'el waxay soo saareen war dhiilo leh kaas oo aad ugu xun marka loo fiiriyo ee amnigooda iyo sidoo kale ee xulafadooda waxa ay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in laba ka mid ah askartooda lagu dilay dagaal ka dhacay maanta waqooyiga magaalada khaza gelinkii hore waa saaka sida laga soo xigtay warbaahinta isra-el wadarta guud ee dhimashada askarta isra-el ee lagu dilay marinkan tan iyo markii uu bilowday dulaanka dhulka ah ee israiil ay qaaday inay sii cagacageynayso saddex boqol iyo conton iyo toddobo askari isra-iil waxaa la leeyahay kaza saddex boqol iyo conton iyo toddoba ayay sheeganayaan in laga dilay laakiin tirada kuman kun ayay kor usii dhaafayaan ciidamada ayaa sidoo kale la sheegayaa in saraakiil kale ay si xun ay uga dhaawacmeen koonfurta lubnan diyaarad aan duuliyo lahayn markii walxa qarxa ay kusoo tuurtay halkaasina eekhasaaro xoogan uu ka soo gaaray netanyahu waxa uu wajahayaa eloolankii iyo cadaadiyskii ugu xumaa oo uga imaanaya dadka gudaha isra'el kuwaas oo ugu baaqaya in xabad joojinta uu qaato dagaalkuuu ka joojiyay khaza isla markaana uu kasoo laabto dagaalkii uu ku galay ee waddanka lubnan inkastoo ciidamadiisu ay luminayaane marka loo fiiriyo hamiga iyo sii socoshada waxaanay joogsadeen inay hore usii socdaan maadaama ay khasaaro xoogan oo qaraxyada dhulka la geliyo iyo dagaalka gurilaha ay kala kulmayaan xuduuda lubnaan iyadoo arintaasi ay shacabka israel ay ku hayaan afka isla markaana idaacadaha warbaahinta ay la joogaan ayaa xogayaha difaaca ee dalka mareykanka louri aston waxa uu ugu baaqay israel in ay xakamayso duqeymaha ay ka wado ehareeraha iyo bartamaha magaalada bayruud ee caasimadda waddanka lubnan tirada dadka rayidka ah ee geeryoonaya ayaa sii kordhaya waxaana sidoo kale isra'il ay ugu baaqayaan maraykanka in ay isxakamayso oo ay mataqaanaa yarayso duqeymahaasi wallow maraykanka uusan si cad uusan u ehanin joojiya eegumaadka aada ku haysaan shacabkaasi iyadoo maanta uu hadlay exogeyaha difaaca ayaa waxaa shir ku saabsan xaaladda bariga dhexe eyeeshay golaha wasiirada ee wadamada ehorumaray ee qaniga ah ee g todoba waxayna ka hadleen arrimo dhowra waxa e golahan uu taageeray heshiis xabadjuujinah w qasa laga gaara islamarkan la sii daayo la haystayaasha labada dhinac ay e kala haystaan waxay yidhaahdeen xalka e keliya waa in la helo e waxa ay e ugu yeeraan two state solution ama laba maamul ama, ama laba dowladood ama laba state oo halkaasi nabad ku wada noolaada wasiiradan waxa ay sidoo kale ugu baaqeen israel inainay lubnan ay ka joojiso hanjabaada isla markaana ay joojiso duqaymaha ay ku hayso xarumaha ciidamada nabad ilaalinta ee koonfurta wciidamada nabad ilaalinta qaramada midoobey ee koonfurta wadanka lubnan e ku sugan waxa ay sidoo kalea cambaarayeen weerarkii xuujiyiinta ay ku qaadeen reds ama badacas babul mandab iyo sidoo kale gacanka eden halkaasoo maraakiibta reer galbeedka ay khasaaro waaweyn ay kasoo gaareen shirkoodii caawa ay yeesheen groupkan waxa ay cambaareeyeen weerarkii tooska ahaa ee iraan ay ku qaaday israeil esidoo kale waxa ay cambaareeyeen tehraan weerarkii e, madaafiicda balastiga ee kowdii octoobar ee halka ay ku qaadeen ma aysan soo hadal qaadin e, arrimaha kale ee ku saabsan eisraeil in e, la saaro cunaqabateen maadaama uu soo jeediyey efaransiiska in laga joojiyo isra-il hubkan laga iibinayo ee reer galbeedka ka imaanaya maraykankana uu soddon maalmood u qabtay isra-el in ay u fasaxdo kaza eegargaarka halkaasi sii galaya arintaasi oo sidoo kale toddobaadkan conton gaari ay galeen khaza laakiin weli ay hortaagan yihiin isra-il in ay gargaar kale ee halkaasi ay gaarsiiyaan dowladaha kale oo ay ka mid yihiin imaaraadka carabta qatar turkiga iyo sidoo kale waddanka maser macluumaadkaasi caawa waa kuwai ugu waaweyn ee bariga dhexe ka taagan si aad u hesho kuwo kale fadland subscribe saaro kuna xirnow janalkan